waa la kala cararay. Waxaan ku leexday foto Samira dad saf ugu jira in la sawiro ayaa dhooban. Irida waxaa ku sawiran Daanyeer kaamira wata. Maamulka fotada waxay ku mashquulsan yihiin qancinta gabar oynaysa oo la sheegay in sawirkeedu gubtay. Qolka la isku diyaariyo waxaa ku jira saddex wiil. Bool bare qolka yaala ayay marsanayaan. Midkood ayaa dhahaya, "Bool baraha iska dhaaf, aan brafoonka marsanno si inuu sawirku soo carfayo." Brafoonkii ayayna isku jabiyeen. Internetkii ayaan ku soo laabtay, lambarkaygii ayaa la yeeriyay. Buuggii ahaa isbar aaladda internetka macalin la'aan ayaan kala furay. Meel aan ka bilaabo ayaan garan waayay. Anigoo jeejeesanaya ayuu waqtigiiga dhacay. Laba daqiiqo oo xirasho ah ii soo daay ayaan ku iri, "Wax aad xirato kuma furnayn ee ka carar meesha," ayaa la iigu jawaabay. Waa shantii galabnimo. Irida Bar Al Nasri waxaa fadhiya odayaal labaatameeye ah oo hal rikoor dhagaysanaya. BBC oo warka dunida u akhrinaya Axmed Xasan Cawk ayay dhagaysanayaan. Waxaa qaraabo salaan ugu socdaa guriga eeddaday oo cirtoogta ku yaalla. Kun shilin ma haysto oo markaa waan luweynayaa. Waxaan hormarayaa Shaleemo walaalaha. Koox dhalinyaro ah ayaa derbiga Shaleemada ka fiirsanaya akshinka filinka caawa Shaleemada ka bixi doona. Kaabaladarka, atriishada iyo atooraha oo tabeebo xiran oo madaxiisu dhiig ka da'ayo oo ay diyaarad dul taagan tahay hortiisana uu yaala kaaro gubanaya ayaa kaartada ku sawiran. Isgoyska Black Sea ayaan irtoogta uga sii leexanayaa. Isgoyska waxaa ka soo jeeda maqaayad uu ku sawiran yahay neef geel ah oo taleefan landline ah ku hadlaya. Neefkaas waa kaa nasiib badan yahay oo adigu weliga